ma aha oo kaliya qoraal uu sameynayo qof aragala, balse waa wax urin uu soo bandhigayo qof aan daawan karin waxa uu uriyay. Dhowr sano ka hor aad bay u yaraayeen tira ahaan inta wax akhrin karta oo qoraalna samayn karta marka laga hadlayo dadka araga naafa ka ah ee ku nool Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Maxamed Daahir oo haysta shahaadada heerka labaad ee jaamacadda waa maamulaha iskuulka indhooleyaasha Al-Nuur ee magaalada Muqdisho. Waxa iskuulku u furan yahay tan iyo 2005 bishii July 2020-keeda, iyada oo tirada ardayda ee xilligaasi iskuulka dhigan jirteen ay ahaayeen 8 arday oo keliya, halka maanta ay dugsiga dhigtaan in ku dhow 100 arday oo caruur iyo dhalinyaro isugu jirta, kuwaas oo wiilal iyo gabdhaba leh. Sababaha keenay in la aasaasana waxaa ka mid ahayd waddankeenna ma laha waxbarasho gaar ah oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba khaasu leh. Markaan aragnay baahidaas lixaad kale, aan aragnay dadka Soomaaliyeed ee lixaadkoodu uusan dhammayn ama aragtidoodu ayna ku filayn dhibaatada ay u qabaan inay wax bartaan, ayaan arintan u istaagnay inaan aasaasno. Dadkii markaas arintaa curiyeyna waxay ahaayeen dadiga laftoodu baahida la nool oo lixaad ahaan dhinaca indhaha mushkilaad iyo dhibaato ka qaba. In ka badan 20 sano oo ay dagaallo ka socdeen Soomaaliya, isla markaana uu xumaa adeega caafimaadka, ayaa waxa ay Soomaali badan u horseeday in ay ku dhacaan noocyada kala duwan ee naafanimada. Dadka indhooleyaasha oo ka mid ah qaybaha ugu nugul bulshada ayaa waxaa soo wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ay la kulmaan. Dhibaatooyinka indhooleyaashu ay qabaan inta badan waa kuwo ay la wadaagaan qaybaha kale ee bulshada ay la nool yihiin, balse waxaa jira kuwa iyaga gaar u ah oo haysta. Dadka araga uu ka maqan yahay ee ku nool Soomaaliya waxay inta badan faquuq kala kulmaan qoysaskooda, bulshada iyo dowladda, mana helaan ilaalin dheeraad ah. Waxbarasho la'aanta ayaa ahayd caqabadda ugu weyn ay haysatay, welina haysata in badan oo ka mid ah dadka araga naafa ka ah ee ku nool Soomaaliya. Dadka uu aragu ka maqan yahay wixii ka horreeyay 2005 waxay ahaayeen dhibanayaal aan fursad u helin waxbarasho. Waxay ahaayeen dad nool iyaga oo aan waxna qorin waxna aqrin, bulshada dhexdeedana ku xaqiran. Axmed Xasan Diga waa 25 jir aragala, waxa uu ku soo barbaaray tuulada Afcade oo ka tirsan gobolka Afdheer ee laga maamulo dalka Ethiopia. Axmed waa wiil dhalinyar ah oo aan wax arkin, isaga oo 10 jir ah ayuu araga beelay. Anoo yar oo da'da adiga 10 sano ah ka yar bayeen maarti arageygi waayay. Kadib dadku waxay ku noolaayeen meel baadiye ah oo aan magaalo ahayn. Dadka baadiyahana inta badan waxay cayrsadaan nolol maalmeedkooda sida xoolaha oo kale in la raaco oo maaragtay guriga cidlu iska ahaanaya. Qof dhalinyaro oo marka da' yar oo 10 sano ama dhowr 10 sano jira guriga haddii looga tago marka wax iska culays badan bay soo wajahay. Waxaan la sheekaysta mahayo, cid aan wax la barta mahayo. Markaan dhaho dhalinyarada ila eg ardayda aan dhehe ciyaalka yarka ee ila eg aan dhaho xoolaha inala raaco, waxaan leeyahay wiilka iska soo celiya waxba uma jeede, geedaha ka koridina iska soo celiya. Aniga haba idilo geedka ma xuma oo geedka inuu idilo culays waaye, laakiin niyad ahaan inuu geedka idilo oo arday ciyaalkaas anaha aan la soo ciyaaro ayaa iga qalbi roonay. Dhacdadaasi waxa ay Axmed ku noqotay raad madow oo noloshiisa qayb ka mid ah dib u dhigtay. Wuxuu ka haray waxbarashadii dugsiga Qur'aanka, wuxuu waayey awooddii aragga ee u suurtagelin lahayd in uu wax badan nolosha hardankeeda ka qayb qaato, isagaa noqday qof markastaba u baahan in la caawiyo. Muddo 15 sano ayay ku qaadatay in uu noloshiisa dib u dhiso si uu asaagiisii waxqabsaday u hiigsado,
hadda wuxuu ka mid yahay 12 arday oo dhawaan ka qalin jibisay dugsiga dhexe ee Al-Nuur isla markaana ku biiray waxbarashada dugsiga sare wuxuu dhigtaa dugsiga sare ee Imaam Shafiic Alhamdulillah waagii hore iyo hadda markii la i fiiriyo farq aad u weyn maartay u dhaxeeya hadeerna alhamdulillah iskoolkii Al-Nuur waa ka qaldimiyay dugsi hoose dhexuu ku ogyahay iskoolka sanadkan hadda naga tagay sanad dugsiyadkii iskoolka ma dhamaaday si wanaagsan uu nagu soo gabagabay anagoo koox arday 12 qof ah qaybta u horeysa iskoolka ka qalanjabisay ah ahna dadka u horeeya oo 12 tiradaas gaaray oo Muqdisho ee ana Soomaali oo dhan gudaheeda ka qalanjabiya iskool dad arag la oo haddana ayaguna ay arag la yihiin haddana hadda waxaan wax ka bartaa magaalada iskoolku yaalla iskoolka Imaam Shafiici aan wax ka bartaa alxamdulillah hadda magaalada Muqdisho waxaa ka furan laba dugsi oo wax lagu baro caruurta iyo dhalinyarada indhoolayaasha ah dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur iyo dugsiga indhoolayaasha Al-Basir waa fursadii ugu muhiimsanayd oo ay helaan dadka aragala ee ku nool magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sababtoo ah labadaasi dugsi waxaa ka aflaxay arday badan oo ku kala biiray dugsiyada sare ee dalka iyaga oo dareemaya in ay ka baxeen noloshii mugdiga ahayd maadaama ay hadda kari karaan in ay wax quraan waxna akhriyaan ardayda wax lagu baro labada dugsi waxbarashada ka sokow kuwa ka yimid meelaha ka baxsan gobolka Banaadir waxa ay helaan jiif iyo cunno dugsiga dhexdiisa ay ku qaataan barbaarinta waxbarasho iyo daryeelka nololeed ee ay dugsiyadooda ka helaan wuxuu wax badan sare u qaaday niyadda iyo nolosha ardaydaasi aan arag lahayn Amal Cabdullaahi Axmed oo 16 jir ah waxa ay ka mid tahay ardayda aragala ee dhawaan dhamaysatay waxbarashada dugsiga dhexe ee Al-Basir sanadkii hore ayay ku biirtay dugsiga sare ee Rajab waxa ay dhowr sano ka hor ka timid deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose Amal rajadeeda nolosha wax badan ayaa iska bedelay tan iyo markii ay dugsiga dhexe dhamaysay hammi aad u sareeya ayaa ku jira iyada oo ka fikiraysa in ay mustaqbalka noqoto gabar wax badan bedeli karta horumarkana hormuud u noqon karta aniga runta waxaan jeclahay inaan jaamacad dhameeyo jaamacadan kulliyadda IR aan ka barto cilaaqaadka dawliga ah aan noqdo wasiirada arrimaha dibadda dalka Soomaaliya maxaa ku dooratay xilkaas runti xilkaas aad ayaan u jeclahay waxaan jeclahay wax badan oo waddankeena ka dhiman inaan ku soo kordhiyo arrimaha xiriirka ka dhexeeya dibadda iyo Soomaaliya inaan macnaha sii kordhiyo wax walba looga baahnaa wasiir arrimaha dibadeed inuu qabto inaan qabtaa jeclahay aanu noqdo gabadh ugu horeysay aragala oo noqotay wasiirada arrimaha dibadda in la'aantu ma aha sabab kama dambeys ah oo go'aaminaysa in uu qofku ka haro asaagiis wax qabsaday xaqiijintu guushuna ma aha wax ku xiran aragga qofka oo fayow iyo in kale sida ay aaminsan yihiin aragga qofka oo maqan micnaheedu ma aha maskax la'aan qofka haysa dadaalada ayay ka muuqanaysaa ay sameynayaan ardayda iyo dadka kale ee aragala ee maanta waxbaranaya ama bulshada waxbaraya maxamed mukhtaar maxamuud oo 15 jir ah wuxuu araga beelay sanadkii 2012 isagoo ku sugan xaafadiisa oo ku taalla degmada Dayniile ayaa rasaas ay labada indhood isku martay xilli dowladda yaal shabaab ay halkaas ku dagaalamayeen waxay ahayd markii ay ugu xumayd noloshiisa dhaawac soo gaaray ee naafeeyay aragiisa wuxuu horseeday in uu ka haro waxbarashadii dugsiga Qur'aanka iyo tii iskuulka wuxuu noqday qof rajabeel ah ha yeeshee wax walba waxa ay isbedeleen sanad kadib oo ahayd 2012 markii uu ka mid noqday ardayda sida bilaashka ah wax loogu baro dugsiga Al-Basir runtii waalidkaygu dhiirigelin horta awalan inaan wax barto markaan iskuulka imaada ka bacdina ee ardayda iyo maamulka ay dhiirigeliyeen iyo macallimiinta intaba ka bacdina waxaan ogaadinaa ana qof wax baran karto calaamadiis aan waxaan haddana bartaa alxamdulillah fasalka toddobaad aan marooyaa waana arrin aad ugu farxo misdheen dadka aragala wax bay baran karaan balse waxaa iga dhaadhacsantay inuu qof waliba wax baran karo Ismaaciil Axmed Cali waa maamulaha iskuulka indhoolayaasha Al-Basir oo ay dhigtaan in ku dhow 50 arday oo aragala kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho ka kala yimid Muqdisho iyo deegaanka hoostaga labada Shabeelle
إسماعيل وحو تلمامي إن أي إميك الجيران إسبدل لو ناكسن أو أبوري رجو قرحون كواسي أو كردشي وحبريد عرورتا إيا دان يرادة أرقلا إيا ديغتا إسكو لدى إندولياشة إي مقدشة كويالا وحوينة إسبدلين وحدريمي كرتا أرضيدة وحور بيوي قبسن كران حدا قار كميدة حتى فومنك وشقيان وحينا لقبتا حتى أرضي كميدة أرضيدة فومن واقاضني وحان أقاضني ما دام أو فير فير أكتيف أويا أو وح قبسن كرو أو وحباري كرانا كلاس 1 2 3 ايو ديغا هدا تاس waxay ku tusaysaa in ardaydii aan soo saarnay ay hool gali karaan after 2 years na ay jaamacad aadayaan misana ay naqan doonaan macallimiinta bri professoradi bri marka taas waa dareemi kartaa waa horumar waxaan heegsinina big goal ma jiraan tirakoobyo ama macluumaad wax ku ool ah oo ku saabsan tirada iyo xaaladda dadka arugu ka maqan yahay ee ku nool Soomaaliya hayeeshee waxa la hubaa in tamaanta fursada u haysata in ay wax bartaan ay ka badan yihiin kuwa aan fursadaasi haysan sababtuna waxa ay tahay marka saboolnimo laga yimaado dadka arugu ka maqan yahay laftigooda oo aaminsan in aysan wax baran karin Aisha Cabdiraxmaan Cabdi waa ardayad 17 jir ah oo dhigata dugsiga Indhoolayaasha ee Albasir dhowr sano ka hor waxay aaminsanayd in aysan waxba baran karin maadaama aysan wax arkaynin hayesha iminka waxa ay qabtaa aragti taas ka duwan markii hore waa dhiganay dugsi quraan aan dhiganayay markaas kadib high school leeyay waxaan aaminsanaa in indhoolas wax uusan baran karin laakiin dan waxaan fahmay in indhoola wax baran karo dadka araga qabo uu ka fiican yahay fahamka qaldan ee ay dadka qaar oo bulshada ka tirsan ka qabaan nolosha qofka araga la ayaa ah caqabadaha kale oo niyad jibinaysa in ay wax bartaan dadka araga la taas oo ay suurtagal tahay in ay ka baaqsadaan waxbarashada hodan Cali Daahir oo 17 jir ah dhigatana fasalka koowaad dugsiga sare ee Imaam Shafiici ayaa ka waramaysa caqabadaha ay mararka qaar bulshada kala kulmaan wallahi bulshada horta waligood qof inala soo baxmaysan arkin horta laakiin waxa ugu daran oo in lagu fiiriyo in su'aalo dhowr lagu weydiiyo dhoosay waxa u cuntaa asa u qubaysataa gacantii afka ma isla gaftaa waxa noocaas lagu weydiiyo laga yaabaa in maxaa la dhahay marka istaagto lagu qabto dhowa dhacaysa joog xataa lagu dhowa dhacaysa habixin joog meesha bulshadu waa kala duwan yihiin markaas caqabada noocaas in laga kulmo adiga qariib aan noqoto laga yaabaa qof cusub noqoto baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha qodobkiisa 62aad farqadiisa koowaad waxa ay tilmaamaysaa in qof kasta oo aadana ah uu xaq u leeyahay in uu helo fursad waxbarasho taas oo wax ka tarta is-afgarad xasilooni iyo midnimo uu kula noolaado dadka kale dadka naafada ah ee ku nool Soomaaliyana waxa ay leeyihiin xaq kaas la mid ah si ay u kobciyaan garaadkooda iyo fahamkooda balse waxaa jira caqabado dib u dhigaya in ay ka faa'iideystaan xuquuqahaasi ay u leeyihiin in ay fursado waxbarasho helaan dadku aad ayay ula yaabarayeen maxaa yeelay marka ugu horeysa horta qof indhala in wax la baro ayaa waxay ahayd sheeko ku culus qofka Soomaaliga ah oo uuna qaadan karin marka labaad qofkii indhala ahaa haddii qofkii indhoolaha ama aragtidiisu ayna fiicnayn oo haddana la yidhi qof isaga la mid ah wax baraaya waxay noqotay la yaabkii oo laba jibaarmay waxaa saddexa markii wax la bilaabayo oo matalan aad rabtid inaad wax samaysid haddana dadkaasoon haysanin wax fan ah ama cid dowlad ama meel ka dambaysa dad iyagu iska arrintii u aasaasaya iyadana waxay ahayd culays kale fursadaha waxbarasho ee ay abuureen iskuulada indhoolayaasha ee Albasir iyo Alnuur waxa ay soo celiyeen rajada in badan oo ka tirsan dadka araga naafa ka ah kuwaasi oo markii hore rajabeel ahaa iyagoo aaminsanaa in ay ka hareen asaagood isla markaana aysan jirin wax hor u ka ah oo ay nolosha ka hiigsanayaan dhalinyaro iyo caruur badan oo labadaasi dugsi wax ka bartay ayaa maanta ku nool farxad reyn reyn iyo rajo mugleh hamigooduna waa heer sare